ay moodaan inuu dhali waayey. Haddana waxaa jirta dee nabar iyo xanuun baa haya neefka, laakiin maaha dhalmadii. Waxaanu aragnay markaa inuu cervix-ka xidhan yahay, taasoo keentay dhalmo la-aanta ama neefka inuu sidii caadiga ah ku dhali waayo. Marka waxaan ku mudnay irbadda radiidka ah amba oxytocinta loo yaqaano. Waxaanu irbaddii ku mudnay qadarkii aan sugaynay, falilaahi alxamdu, cervix-ka uu furmay, waanu dhalmay ilmihii si caadiya u dhashay neefkii. Laakiin ilmuhu foosho ku dheeraatay awgeed wuu ku dhex baktiyey, isagoo baktiya waad arkaysaan waan kusoo saarnay. Guud ahaan Somaliland waxaa ku nool xoolo tiro badan oo bulshadu munaafacaadsato meel kasto ay joogaan. Xoolahaasi inta badan waxay waajahaan caqabado nololeed oo dhanka foosha ah iyo sidoo kale dhaawacyo soo gaadha. Telefishinka CBA ayaa u kuurgalay qaar ka mida dhakhaatiirta daweeya islamarkaasna qala xoolaha nool. Doktor Cabdiraxmaan oo gacanta ku haya daaweynta iyo qaliin ay doonayeen inay u fuliyaan neef riya oo foosha ku adkaatay ayaa nooga warbixiyey xaaladeeda iyo sida ay ugu fududaatay inuu uga dhaliyo. Walaal, haddaan ku bilaabo kaiskan saaka noo joogay oo waa neef riya oo ku adkaatay foosho oo dhali weyday, dystocia case baa loo yaqaanaa. Markaa xalay abaar sideedii ayaay la soo xeedheen anigoo jooga xaafadda. Waxay ii sheegeen inay markaa ridaas ay foosho ku adkaatay sidii caadiga ay u dhali jirtay awalna ay u dhali weyday. Markaa markaan saaka nimi falilaahi alxamdu, ridii waxaanu eegnay oon jaabinay, bal waxaa keenay ridu inay dhali weydo ma embrestashka ilmaha oo nooc ilmuhu yaallaaba, ma makaanka ama cervix-ka xidhanba, ma ilmuhu ku dhex baktiyeyba, ma hawl kale aanba trauma ama nabar ugu dhuftayba. Mararka qaarkood waxaa keenaba isagoo neefkii waqtigii dhalmada aan gaadhin ayaa nabar baa ku dhaca. Dabeetana waxaa dhacdaa in neefkii ay moodaan inuu dhali waayey. Haddana waxaa jirta dee nabar iyo xanuun baa haya neefkii, laakiin maaha dhalmadii. Waxaanu aragnay markaa inuu cervix-ka xidhan yahay, taasoo keentay dhalmo la-aanta ama neefka inuu sidii caadiga ah ku dhali waayo. Marka waxaan ku mudnay irbadda radiidka ah amba oxytocinta loo yaqaano. Waxaanu irbaddii ku mudnay qadarkii aan sugaynay, falilaahi alxamdu, cervix-ka uu furmay, waanu dhalmay ilmihii si caadiya u dhashay neefkii. Laakiin ilmuhu foosho ku dheeraatay awgeed wuu ku dhex baktiyey, isagoo baktiya waad arkaysaan waan kusoo saarnay. Dhinaca kale, doktorka ayaanu wax ka weydiinay qalinada iyo sidoo kale dawooyinka ay u fuliyaan xoolaha kala duwan ee sida geela, lo'da iyo adhiga. Wax na soo maray kiisas kala duwan oo fara badan oo geel, adhi, lo' iyo wax loo yaqaano small animalska oo kaadka iyo bisadaha iyo eyidu haddaan si kale u dhigay ku jira. Kiisaska ugu faraha badnaa waxa ay ahaayeen dystocia amba neefka inay foosho ku adkaato. Qalinada ugu badan ee halkan lagu sameeyay waxay ahaayeen waxa loo yaqaano C section ama cesarean section, waxa loo yaqaano ee lagu kala badbaadiyo hooyaha iyo ilmaha. Waxaa ku jiray oo iyaguna badnaa fracture amba jabniino xoolahaas kala duwan, iyaguna halkan aanu ku sameynay hadday yihiin kuwa simple, hadday yihiin kuwa BOB-ga aanu saarnayba. Waxaa kaloo jiray castration baa mararka qaar jira oo loo sameeyo riyaha iyo idaha, iyo sidoo kale loo sameynayo dhoga waana lagu keenay sidoo kale eyda inaanu xiniyaha aanu ka saarnay macnaha. Inta badan wixii kaysa magaalada ka dhexdhaca halka maana lagu keenaa oo si joogta aan ugu shaqeynay inta jaamacaddu furantay aanu dhinac wadnaa, iyadoo welibaana wax jaajaana ka qaaday. Wixii ka fog magaalada berbero kale haday tahay, gebil haday tahay, haday wajalaka iyo haday tuulooyinka miyada kala tahayba, waxaan leenahay mobile team isna si bilaasha ku taga meeshii kolba case laga soo sheego. Cabdiraxmaan, waxa uu nooga warbixiyey xoolaha ku nool Somaliland iyo caqabadaha ay la kulmaan. Wallaahi walaal, dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeye horta dadkii inta badan ma fahansan ma neefba sidii loo hooyadaanba dadka caadiga loo daryeelaya way kula yaabayaan. Mararka qaar waxaanu markaan meel fog tegeyno kale waxaanu inta badan dhinaca dadkan oo gacantooda bilaash waxaa samaysataan qalabka yaree lagu qalay iska soo iibsada. Marka qalabkii neefka lagu qalayay ilaa 30 dollar buu gaadhayay. Dadna waxaa laga yaabaa qofkii inuu ka warwareegay meelahan tuu warwareegay, dadna isagoo aan diyaar u ahayn lacagta yar jaajka yare macnaha qalabka yar lagu iibinayo irbadaha iyo duntiyo suuxisadii waxyaabaha yar lagu iibinayo, macnaha isagoo neefka aan doonahayn inuu quuro amba u huro inuu neefka dadna meeshii ku nafaxo. Dhibaatooyinka inta badan ay macnaha ay fudaystaan ana u arag macnaha waxaan inay naftahay anagoo ku hadlay magaca jaamacadda guulis gaaraan kuliyadda caafimaadka xoolaha inaan marwalba diyaar u nahay, oo sida anigoo rabadaan lagu jiray jaamacadda fasaxtay aan maan ugu shaqeynayno inaan marwalba bulshada wixii nagaga aadin anagaan bilaash ugu fudnayno xilligaas ay tahay iyagu, laakiin dayaca marwalba xoolahooda ka ilaaliya
oo ayagana mas-uuliyad baa ka saaran, annagana mas-uuliyadda naga saaran. Ciddii kale xil u haysa macnaha fiilka amba ku takhasustana ku taxaluqdana iyagana mas-uuliyadda ka saaran. Marka mar walba waxaanu diyaar u nahay bulshada inaanu ugu adeegno bilaash. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.